dallada guud ee kulmisa jaaliyadaha somalilan ee yurub ee magaceeda loo soo gaabiyo s s e ayaa ugu baaqday dhammaan jaaliyadaha jamhuuriyadda somalilan ee dalalka qaaradda yurub inay si weyn u xusaan saddex iyo soddon guurada madaxbanaanida jamhuuriyadda somalilan si loogu quusgooyo cadowga isku soo bahaystay qaranka somalilan war-saxaafadeed ay soo saareen maanta oo soo gaadhay warbaahinta arabsiya niyus ayaa lagu yidhi sidan dallada guud ee xidhiidisa jaaliyada qurbajoogga somalilan ee qaaradda yurublin ان يروب اس اس اي وحاي وباقي سعر دمان تالي يدها ودى مادا قارادة يروب اي قودة هان ببلشادة لان يكون نول قارادة ان ودن كستوه يروب احبا سيوين لوغا حسو ستيدي تبان كمي لابا كوني يا افريا لابا تنكا اي سند قورة دا صدحي صدونا دي كسو وريك تيد دي بولا صور نقوشة دي قارن نمدة سومالي لان السباب تواه وحاي نو وضا اكسون نهاي ان عدوغا سومالي لان مدو ينكي ودن بي ميد ملتري كعين بلشو ydembiyo abaabulan iyo dilal qorsaysan intaba sidaa daraaddeed sanadkan waa in awoodda la saaro gudbinta fariimo adag oo ku saabsan dowladnimadeenna iyo qadiyadda sharci ee qarannimada soomalilan iyadoo loo gudbinayo dadka jaangooya siyaasadda iyo dhaqaalaha yurub amaba guud ahaanba kuwa hogaamiya wadamada yurub hadday tahay diblomaasiyadda iyo hadday tahay maalgashigaba waxaanu soo jeedinaynaa in wasaaradda arrimaha dibaddu soo diyaariso dhokumentiyo amaba qoraallo heer sare ah oo ku saabsan guud ahaanba qadiyadda somalilan sidoo kalena innagoo muujinaynaa danaha aynu ka iibinayno waddamada yurub gaar ahaan iyo guud ahaanba faa'iidada iyo danaha waddan kasta ugu jirta inuu xidhiidr adag la yeesho oo uu taageero amaba ictiraafo somalilan innagoo si cad u qeexaynaa hadday tahay maalgashi istaraatiijiyadda baddacas dimuqraadiyadda la dagaalanka budhcadbadeeda argagixisada nabadgelyada gobolka iyo guud ahaanba ta aduunka fariimahaasi oo ay haboon tahay in ay gudbiyaan iyaga oo iskaashanaya wakiilada wadamada qaarkii u jooga somalilan iyo jaaliyadda somalilan ee wadanka isaga ah sidoo kale wadamada aanu joogin wakiilka soomalilan in ay gudbiso jaaliyada soomalilan ee wadanka joogta iyagao ka bilaabi kara tusaale ahaan wasaarada arimaha dibada ee wadanka gudiga baarlamanka arimaha dibada ee wadanka iyo madaxda xisbiyada wadanka arinkaas qoraalada iyo fariimaha dhokumentiyada ah oo kasii faa'iida badan xagga kadiyada somalilan in la qabto xaflado iyo shirar ku kooban bulshada somalilan ee qurbajoogta ah dhexdeeda oo keliya sidoo kale waa in si wada jir ah loogu dadaalaa sidii loogu midoobi lahaa difaaca iyo danaha qaranka somalilan somalilan guul ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkani ka soo baxay gudiga fulinta ee dallada guud ee jaaliyada yurub ee somalilan SSE Somaliland Society in Europe